kusoo dhawaada casharkii 39aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Casharka waxa ku baranaynaa website-yada laga helo tigidhada lagu safro. Haddii aad jeceshahay inaad safarto, waxaa jira macluumaad badan ee ku saabsan safarka ee laga heli karo online-ka. Haddii aad doonayso inaad qorsheyso safarkaaga soo socda, marka intaada safar aadin waxaad u baahantahay inaad wax ku ogaato meesha aad u socoto. Waxaa jira website-yo badan oo kuu sheegaya macluumaad badan oo ku saabsan meesha aad u socoto. Waxaa kamid ah kale forders.com, waxaa kamid ah lonelyplanet.com. Marka website-yadan waxa kuu sheegayaan meesha aadayso waxyaabo ku saabsan haddii aad tahay qof dalxiisa iyo haddii aad tahay qof ganacsi u socda. Waxaa kaloo jira website aan ah oo la yiraahdo Trip Advisor. Waxa uu kuu sheegi karaa website-kaanu hoteelada ugu fiican, maqaayadaha ugu fiican, iyo waxyaabo kale ee ku saabsan meesha u socoto. Marka dadkuna badanaa Trip Advisor ayay isticmaalaan, dadka Yurub iyo Ameerika badanaa jooga. Marka Trip Advisor waa website aad u fiican. Intaadan magaalo aadin, magaalada magaceeda ku qor u dalxiisayso ama waddanka, waxaad ku ogaataa hoteelada ugu fiican iyo maqaayadaha ugu fiican. Haddaad u baahan tahay in aad kursi xajisato, internetka ayaa wuxuu yahay mid aad iyo aad ugu wanaagsan dhanka inaad diyaarad aad ka xajisato kursi ama hotel aad qol ka sii balansato adiga oo jooga gurigaaga intaadaba teginba. Waxaad u baahan tahay kaliya inaad website-ka gasho oo markaasna waxyaabaha lagaaga baahan yahay aad buuxiso sida magacaaga iyo adreskaaga. Marka xajiskaaga aad wax sii xajisataho waa sii sahlan yahay. Marka haddaad rabto inaad flight inaad ka xajisato kursi oo kale, waxaad tagaysaa website-ka. Diyaaradaha waaweyn website-yay leeyihiin, marka website-yadaas waxaa ugu caansan delta.com oo kale, American Airlines oo kale, Emirates oo kale, Turkish Airlines oo kale, iyo United oo kale, kulligood website-yay leeyihiin. Marka bal aan isla fiirino sida hal diyaarado kamida website-keeda loo tago kursi looga xajisto, sida aan tagno kale Turkish Airlines oo kale, bal aan tagno turkishairlines.com, aan qorayna turkishairlines.com. intaan leenahay website-ka waxaa noo soo baxay turkishairlines.com. meeshaan wuxuu ku leeyahay halkee ka baxaysaa. Waxaan leenahay waxaan ka baxaynaa London, waxaan u soconaa Mogadishu, aadan cadayshin International Airport aan u soconaa. maalintee baxe, waxaan leenahay waxaan baxaynaa hoosan aadaynaa, waxaan nahaynaa waxaan baxaynaa June oo kale, June 13th baxaynaa ay go. Waa hal qof, waxaa ila socotaan leeyahay 5-4 ilmood, ama waxaan leeyahay waxba ilama socdaan. Hal qof aan ahay, waxba ilama socdaan. Ilmo yarir maa wadataa maya? Dad yarir maa kula socda maya? Marka waxaan leenahay hal qof aan ahay, economic class aan u baahanahay. London, Muqdisho, hal qof, 13th June, economic, go. Waxaa laga wadaa qiimo ii raadi. Wuxuu isku dayaa marka inuu qiimo noo raadiyo. Calaamadaas wareegaysaa qiimo noo raadina. Wuxuu yidhi xilligaas aad ka baxee London, xilligaas aan Muqdisho tagee, intaas oo saacadoodina qaadane, waxayna kugu qaadane intaas inaad ku hesho. Marka London waxaa ka baxee xilligan, Muqdisho waxaa tagee xilligaas, qiimuhuna waa intaas. Waxaan u baahanahay inaan gato qiimahaas, inaan ku gato. Markaas kadib waxaan leeyahay continue, inaad tigidkan gataan rabaa. Wuxuu leeyahay suuq. Marka wuxuu ku leeyahay magacaaga meesha ku qor, adreskaaga ku qor, bas telefoonkaaga ku qor, markaas macluumaadka inta kala sii raac, credit card-kaaga gali, continue to pay, hore usii soco saad u bixiso dhag tigidkiisa saad ku gadatay. Marka website-kaas Turkish Airlines sidaas wax loo gataa. Marka haddaad u baahan tahay shirkado badan sida Delta oo kale, website-keeda saana loo galaa. Imaraad oo kale website-keedu waa kana. Haddaad u baahan tahay inaad tagto kale Turkish Airlines, waa anigii hadda soo fiirino kale. Haddaad u baahan tahay Juba Airways oo kale, website-keedu ayakana waa kuwana. Marka Juba Airways hal mar isla fiirino. Marka website-kan haddaan tagno kale jubaairways.com haddaan dhahno oo internet dhahno, Juba Airways website-keedu geynaa. Waxaan leenahay waxaan ka baxaynaa, waxaan leenahay kale waxaan ka baxaynaa Hargeysa, waxaan u soconaa Dubai, waxaan baxaynaa taariikhda ah Axada soo socoto kale, go. Nabixi tigid noo raadi. Marka uu noo helay tigid, wuxuu yidhi Hargeysa Dubai. Markaa baxayso iyo markaa soo laabane, nagasti aa leedahay, asagana waa aad buuxine. Marka Juba haddaa u baahan tahay inaad ka gadato tigid, meeshaad ka baxayso, meeshaa u socota ayaad doorane. Waxaa leedahay one way miya rabtaa mase return tigid. Markaa kadib ayaad waxaa leedahay next, waxaad gelina macluumaadkaaga, credit card-kaaga, iyo sidaad u bixinayso lacagta. Markaa kadib ayaa tigid ka gadan kartaa shirkadda Juba Airways. Haddaad u baahan tahay inaad hoteello aad xajisato, hoteello badanaa jira. Waxaad tegi kartaa website-yo badan oo choicehotels.com aa jira, Hilton Hotel aa tegi kartaa, Hyatt Hotel aa tegi kartaa, Marriott Hotel. Marka website-yada hoteelladu way badan yihiin. Marka
website ka rabta inta tagto ayaad qol ka sii xajisane inta aad taginba inta aad u safrinba meesha u socoto ayaa hoteelada website-yadu inta tagto ayaad qol ka xajisan kartaa waa sida adoo tigid gadanayo kale sidaan soo aragnay hadda hadaan tagno kale hilton.com hadaan dhahno hilton.com marka tagno hilton hotel soo noqena waxaan leeyahay wad magaalada rabta inaad ka xajisato magaalada ku yaalo London oo kale hadaan dhaho London aan leeyahay saas marka u dooratay London hadaan rabta inaad ka doorato wuxuu ku leeyahay habeenkii intaas lagu seexdaa waa dooranay ka rabto Conrad St. James oo kale hadaan doorto Hilton oo kamid yahay dhag kaan rabaan dooranaa marka waxaan leeyahay haye itus marka qololka jira waxaa ku dhufanaa halkaas qololka hoteelka itus wuxuu leeyahay best available rate qiimaha ugu fiican oo hadda yaalla okay qiimahan ugu siiyaan leeyahay qol waa habeenkii intaasaa lagu seexanaa magacaygay waxigaan buuxinaa Conrad St. James aan dooranaa dhag markaa kadib hoteelka waa liisii xajinaa qolkayga maalinta aan imaanaya u sheegaa iyo maalinta aan ka tagayo marka sidaasaa hoteelna loo xajistaa